in hablaha lala qaybsada dareenkii doorashadii ka soo baxay qofba siduu doonaya u sharxo habluu guul bay joogaa maa anigu arka haddii raggoodan cadaadinayay haddii qabyaaladoodan cadaadinaysay haddii dhaqanadan cadaadinayay horta maanta waxaad ku farxdaan kuwii intaabay isbidaayey qabiilka isu bidaayey inay qabiil xooga kusoo baxayaan inay dhaqan kusoo baxayaan iyo idinku inaad meel wada joogtaan in badan oo intaa iska tirinaysa markaad foodka eegto intii aad ka cabanayseen in badanoo tirsanaysay maanta waada la mid oo may soo baxe oo ogtiin waxaad kaloo ku faraxdaan in foodka Soomaaliland u socdo si sidii hore aan ahayn marka loo eego codadka dhallinyarada siiba hargeysa si ay u bixiyeen inuu codku aan u soconin caqabadaha ka cabaarisaan in la jirayo oo isbedel socdana ku talagala labadaas waa dhiirigelin leeyahay waa dareenay raayigiinnii iyo dhibaataha sheegateen codsigiinnii aada soo jeediseen ee ku midaysnaydeen tixgelina waa mudan yahay waananu isku noqonaynaa oo halkan jawaab kaga bixin maayo marka waxaan ogola taladan aada loo dirso xuluusha ha la helo maantana habluhu waxaan qabaa meel ay 2010 inala joogin iyo qarankuba waayo doorashadeeni ma aha nabadu ay ku dhacday iyo waa la isdul qaatay xataa se u dhacday ayaa dhibaatooyinka qabaliga ah iyo dhaqanka iyo cuqaasha ay qadanaysaan way ka xoog weynaatay waa jiilay xataa xisbada jiilay waxse wax firoomale ah inay aqoon shaqayn doonto dad dowladda garanayaa inay wax dooran doonaan marka meel aynu ka duulo oo aynu kasii horumarayno taagannahay xukumad ahaan waa la shaqaynaynaa carqaladaa dowladku ay ka maqan yihiin tala dalkana waa waajib qaran oo qof walba saaran in arrintaa xal loo helo oo la riixo xukumad ahaan ay qofaanba wada jir kaalintida ka qaadanaya waa ka dadaalaynaa.